mid waxaan kala hadlayaa oo oranayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa midna beelweynta habar jiclaan fariin u faraya salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanaya hadalkoodina waan dhageystay waxba idin oran bayno laakiin waas calimahdu waxaan leeyahay awow adu arabaata kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayo waxaa la rabay adigoo arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid taa way ku dhaaftay waad garan weyday maanta inaad iska aamustaaba ahayd inaad taada boorsan soo qaadanaya may ahayn suldaan xasanna waxba oran maayo laakiin calimada waxaan leeyahay kaalintii arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday hadeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsanta taa intaasaan kaga baxaya beelweynta habar jeclo waxaan leeyahay ama salaadiinta habar jeclo dib baan iyaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas waxaan jecelay dadku inay aada u dhegaystaan markii aada oog timaadeen ee dagaaladu laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqiyey madaaficda iyo hubkaba muuse bixiye rajiimkiisi ay ku wadeen waynu wada hadalay hadalla meel biinoo yaalay nin walba halkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi waxaanu idinku nidhi war inagu dadka deegaan baynu iska nahay maxaad habar jeclay dagaalkaad u soo gasheenoo aada waxaa weeye laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo laynteeda inagoo darisa oo ceel iyo cashin baan wada joognaa aad dadka u laynaysaan salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen ciidamada somalilan oo cid waliba ku jirta mooyaane annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan weliba suldaan maxamuud xaaji xuseen iyo maxamuud guuleed iyo suldaan saciid yuusuf ducaale iyo suldaan yuusuf cabdicawoodi intaba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay annagu ciidamadaas qaranka ah ee somalilan ee lagu wada jirmaya habar jeclo dagaalkan kuma jirto annana waxaanu ku nidhi ciidamada aad sheegaysaan leedihin waa qaran ee muuse biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aada waxa weeye aad sheegteen annagaa iska soo saarayna annagaa iska soo qabanayna annagaa waxa weeye meesha ay leeyihiin gaarsiin doona maalintaasaynu wada hadlayna baa hadalkeennu ahaa maanta dhulkayaga waa ka soo saarnay markaanu guumays marayna salinta maraynayna annagaa ciidamada joojinay maxamed kaayin baa wuxuu oran jiray anaa ciidamada xagga ka joojiyay adan annagaa joojinay kan waa taariikh weyn haddaad u bergi eslamta maxamed kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan annagaa joojinay halkaasaanu ciidamadii ku joojinay waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo ergaabo ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan etoobiya aanu wada degannahay habar jeclo ee shacabka ah inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo carsinta midna aan lagu duulin oo dadka reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitir 3 saacadood gaarsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan wacadkuna waa cajiib maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada habar jeclo ciidamo laga soo abaabuliyo oo muuse biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo taa walwal kama qabno laakiin habar jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadalay ee aad ballanta nagula gasheen annagu duulaanid kuma nihin habar jeclo isku deegaan baynu nahay haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu dhulbahantay hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aada wadeen tanna guryihiina ay ka soo baxday wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah waxaan idin leenahay markaa dhaqanka habar jeclo war guryihiinni baad joogtaan anana kuwayagi baanu joognaa wixii inoo dhexeeya waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulnay haddii haddeerba oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo habar jeclaa nagu soo duushay annagu idinku soo duuli mayno haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka ha laga taliyo guryihiinnii baad joogtaan
waxaan idin leeyahay habar jecel dhaqankooda kalada aan maanta idin siiyay waa taladii ugu dambeysay aynu ku wada hadalno ana waajibkii waa ka soo baxnay xuduudayada waan fadhinaa idinkuna guriyihiin baad joogtaan ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi oo waxa weeye intuu idin soo dhexmaro hadhowna aad sidiinni tiraahdaan waxana kama ogin shaqana kuma lihin taasi maanta dhici mayso dhulka la soo maraya waa dhul habar jeclo dhulka muuse uu soo dhexmaraya waa dhulka dhulka ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan waxay noqonaysaa talo habar jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo anana jawaabteedan bixiyana haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan nabadku wada joogaan talana waan idin siinaya rag isku deegaana bayna wartalada boqor cismaan iyo culimada iyo ragga inta badana nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay weliba habar jeclay qaata waxaan maqlayay iyadoo leeyahay faysal cabdi bootaan maanta urur la soo geliyay rag baa lagu laayay ee magaalada war cidda laguma lay hadeeraa la keenayaa waxa ragga dhoodi laga soo ururinaya waa la hayaa madaxweynuhu xalay ugu hadlayo dab uu sheegay oo waad maqlaysiin marka waxa weeye faysal la hadda aanu ka nimi war anagu dhaqankaa ma lihin dadkaanu qabana ma layno mana layn doono iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeed iyo waqtigeed la keenaya intaasaan kaga baxayaa taladu yeyni seegin baan leeyahay mar hore seegtay habar jeclay mar labaad yeyni seegin wasalaam.